مدحوين كحيان كاما ملكي هيرشبي اللي علي عبد الله حسين علي قولا وي ايا كهالله دباتة دا كدع ضي مقالة بلوغدين اي قبل كهيران وحا اونا تعسي ادري محمد معو اها سرقال السريع الود لي مقالة بلوغدين مارنتي شلي وحا اونا شيقي دلك سرقالك انا اي باري دونان دولة فدرالك الصومالي امام القبلات كهيرشبي اللي مدحوين كحيان كا ايا شيقي ان لوركين دون شرعيقا اد الله لعدي دلك كدن بيسي انا لله وانا اليه راجعون waxaan halkan tacsi uga direynaa taliyihii qaybta gobolka Hiiraan maxamed macu allah uu naxariisto ayaan leenahay asigoo waajibkiisa shaqo gudanaya si gardarra lagu dilay ilaahay uu naxariisto waxaan ku naqeen wanaag iyo daacadnimo ilaahay aka abaal mari ayaan leenahay jannadii firdowsan allah geeyaan leenahay waxaan rabaa asigana ilaahay caafi inaan ilaahdo taliya ku xigeenkii saldhiga baladweyne dhibka soo gaaray ilaahay u fududeey allah caafi ayaan leenahay waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo guud ahaan ummadda Hirshabeelle gaar ahaana reer Hiiraan in lagu dadaalo deganaanta in abniga lagu dadaalo lays dejiyo cid kasta ee qayb ka aheeday dhibaatooyinka ka dhacday oo ku dhintay taliyihii qaybta waxaa si wada jir u baari doona hadii ay raali ka noqdo dawladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle dhibkuna ma ahan mid qarsoomaayo oo maalin cad ayuu dhacay cid dishay iyo cid soo dirtay iyo cid kasta ee lugta uu la galana kiiskaasuna sharciga ayaa la horkeyni doonaa waxaana si wada jir u baari doono oo si dhow uga wada shaqeyn doono dawladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle aad iyo aad u mahadsantahay liban abdulla maxamed liban lakiman star tv jawar